maalin maalmaha ka mid ah ayaa macallin cashar dhigaya ardaydiisii uga sheekeeyey dameerkii nacaska ahaa. Waxaan uu yidhi, A lion used to... Beeh ayaa maalin maalmaha ka mid ah aad u gaajooday. Bacdeen waxa uu sameeyey, wuxuu isyidhi, waxaad cunto waadigan waayey ee isku qaad maroodiga. Bacdeen maroodigu aad buu uga awood weyn yahay libaaxa, dhaawacna jirkiisii ayuu geystay libaaxii. Libaaxii markii la dilay uu garaabay libaaxii oo wuxuu isyidhi, lafkaa weyni way ku jabisaa, ninkaa ma dili karaysid ee u doono caruurta yarar. Dacwadii ayuu la kulmay waxaanu ku yidhi, dacwo imaanta aad baan u gaajoonayaa, waxaanan doonayaa in aad ii soo siyaasadayso, maadaama oo aad adigu siyaasadda aad khatar ugu ahayd. Waxaan doonayaa inaad ii soo qabato wax aan cuno, weliba anu waxaan jeclahay oon ka adka oo nacasa. Dameer, kadu marka ay halkaan marayso, dacwadii way fikirtay, waayahay amiirkaygiiyo, waan kuu soo qabanayaa wax kastoo aad iga codsato, dameerkaasna hadaanan gacanta ku soo dhigin. Maanta dacwo fikir badan layma dhaho. The jackal went towards village to... Kadu marka ay halkaan marayso, dacwadii way ku dhaqaaqday oo go'aankii libaaxa way fulisay. Dameerkiina waa u tagtay. Dameerku aad buu u yaabay. Maanta wuxuu is yidhi, dacwo waydinka colahaaye, maxaa jiro ay kugu timaaday? Walaal dameer, waan ku salaamay. Maanta maanta nasiib baad leedahay, waxaa kuu yeedhaya boqorkii keenta, waanu ku sharaxayaa. Warka aan kuu sheegay walaal maad ku faraxday. Waan ogolahay go'aanka boqorka. Maanta aad ayaan faraxsanahay, farxaddayda lama qiyaasi karo, laakiin bilow cunaa. Saaxib dacwo bilow, laakiin cunaa libaaxu, aad ayaan dooga baqanayaa libaaxii. Maayo walaalkayow, libaaxu anaa kuu damaanad qaadaya inaanu ku cunayn. Markaa wuu gaboobay libaaxu, wuxuu rabaa inuu adiga cumaamada kugu dultuuro. Farxad muuji. Kadu marka ay halkaa marayso, dacwadu way ku guulaysatay in ay soo siyaasadayso amaba ay khiyaamayso dameerkii. Ugu dambeynna way u geysay dameerkii libaaxa. Libaaxii markii ay u keentay, libaaxu wuu ku farxay, balse libaaxu wuxuu ahaa mid aad u taag daran. Libaaxii wuu ku soo booday dameerkii, balse nasiib darro uu qaban kari waayey. Waan ka xumahay boqorkaygiyo, maanta cunto fiican ayaa uu inoo noqon lahaa dameerku, laakiinse wuu inaga baxsaday, fursad ayaa ina dhaaftay. Oo waad inaga dayacday, imikaba hilib fiican baynu cuni lahayn. Caruurey, sheekadu marka ay halkaa marayso, libaaxu aad buu gaajoonayaa, dacwaduna sidoo kale aad bay u gaajoonaysaa, balse way ka baqanaysaa libaaxa hadalkiisa. Dacwoy, maanta aad baan u gaajoonayaa, waxaan doonayaa waxaan cunaa, haddaan dib iigu soo celiyaydina adigaan ku cunayaa. Dib loo soo celiyaa way adag tahay, balse waan isku dayayaa boqorkaygiyow. Kolay sida aan ka dareemay maaha mid caqli leh, waxaan isku dayayaa inaan dib kuugu soo celiyo. Dacwadu waxay og tahay in uu dameerku u nacas yahay, waxay istiri markala soo siyaasadee, walaalkay dameerow, maalintii dhaweyta waa aad baqatay, laakiin libaaxu kumuu cunayn ee biladda ayaabuu kuu sudhayay qoorta. Dameerkii mar kale wuu rumaystay, waxaanu yidhi, haddaa maalinta dhaweyta waaban iska baqay, waa waxaan moodayay inuu libaaxa qoortaya kala jibinayo oo uu dilayo. Asa haddaan mooday waaban istaagi laabo, maanta aad ayaan uga baqay, laakiin aad ayaa shaki ayaa iga sii jira oo waan kasii baqanayaaba libaaxa. Dacwadu aad bay ugu faraxda duqniimada dameerka. Walaalkayow, baqdin ma leh, waayo maanta waxaad noqonaysaa madaxweynaha yagii, oo waxa aan ka amar qaadanaynaa ilaa inta uu madaxweyne kale noo samaysmayo. Dambana kuuguma yeedhano dameer, ee waxaanu kuula baxaynaa king, ina mari madaxweyne.
أوكي ولا لا هيجي حشوتين ريال القصلنا مركا وعادي وحنا في ليانا وح فربنا دي قمن طوله هيجي ورور نحل كاس هذا يعني إدي ولا شين طنا أوكي اللي من أول حنقول بالغدنا بقر كيجي مركا أدي مطينا وكحسنا اللي بنا إنا كأضل دانتو أيوان وكذي كان دنا بقر مركا سدى نونا جسون نونا شين طنا طميركو آد بو فرحسين يهي وحانو اسمو ذي ينو النقضي بقر بلس لكن وحانو اوغين وحاو يهلا عوضو آد بي وفرح سياسة داي سياسة داي سي طميرك وقدام بين طميركي نوي سوك حيسي انتاس كبعدي لباحي وكسو بوذي طميرك مر إدّاقي الله هدّاقو مر لاباد إدّاقاني أنيقا إستّاقي الله إن حريست انتاسك بعدي دعوذي إيه صداك للباحي سيوه ذا جرابي عونان طماركي نعسك آها لباحي أو آدو فرحسن أيه أو إيمي دعوذي أو هيليبك عونيس وحانو قوشوابي أنت وين درك سنهاي؟ أصدق كلامه فرح سنهاي. تعود عقلي بدم بطهاي وفريدة. عودي صدق كلامه فرح سنتهاي. أد وأنا قصة شيء وحنا كتري. فقر كييو. نينك الدقان سن مان أرق دميركن. وحابين نقو خلادة بينين هيليب كيسا عنا هيليب دقان بين عناينا ودامير آدو دقان وها بين ايا نوشيك بين تو مركة هورا ملب مركة دنبانا دعار دولوع دا شيكا دا نين او نيا نو فرسكا اغو خلقا بين هاديك الواد هاريسا ويدا مات شيكا دي فضلن هداد شيكوين بدن نقربتو فضلا سبسكرايب صار and press the bell icon for timely notifications.